arlada adilagu aamino umma zaa sabeedi yo adiga lagaadi ay sooran edil kuma arkayti ehela sheego ay sooran edil kuma arkayti ila adeko ay sooran edil kuma arkayti ila adeko ninku taade e bukari hoy assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan waxaan daawaday ku soo dhawaada barnaamijka xiraaca wararka oo ay qaraam ku dhigno marka xaaladda xilliga taagan barnaamijku waxa ay kala qayb galayeen kaashaan la sare dr maxamed xasan raage oo ahaa la taliyihii madaxweynihii jaaled maxamed siyaad barre isla markaana muddo dheer ka soo shaqaynayay bahda garastoorka xil kala duwanna ka soo qabtay intii talada ay haysay ee dowladdii u hoggaaminayay jaale maxamed siyaad barre kaashaanla sare ee dr maxamuud xasan raage kadib markii ay burburtay dowladdii kacaanka waxa uu ka mid noqday dadka ka hayaamay soomaaliya waxa uu muddo ku noolaa qorbaha balse markii dambe waxa uu ku soo laabtay soomaaliya iminkana waa sargaal ka tirsan saraakiisha ciidamada qalabka iga kornel marka hore soo dhagow waxaa taagan arrimo ku aadan guud ahaan markaan eegno siyaasad ku aadan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleedyada iyo dowladdu waxaa jirta qodobo marka la eego arrimaha dastuurka la eego qodobaha isku hayaan iminka waxaa taagan oo siyaasiyiinta qaarkood ay u oleynayaan ka qaybgalka calamasaarka madaxweynaha jubbaland axmed maxamed siyaad axmed mahmuude oo kismaani olaan qamanta dowladdii federaalkana waxay tilmaantay in aanay ogolayn in diyaaradaha toos kismaaniyo ay ugu duulaan mas-uuliyiinna waa ay gaareen kismaaniyo marka hore xasan oo waan kuu sheegayaa arrimahan cakiran ee maanta taageen horta inta badan waxay hadmada inay ku yimideen aqoon darro maxaa yeele haddii aqoon loo leeyahay siyaasadda dalka iyo dadka waxyaabo badan oo aad iyo aada looga xashoo lahaa ayaa jira dhinac haddii aada fiiriso yacni calamasaarkani nin kastoo mawaadin xaq buu u leeyahay inuu waddankan madax ka noqdo haddii ummadda faa'iida ugu jirto iyo dalkan laakiin isjijiidkan macnaha aan lahayn waxa dowladdu federaal ha ahaato ama national ha isu beddesho waxaa jira nidaam iyo dastuur iyo maxaan idhaahdaa yacni kala dambeyn iyo ismaamul mataqaana maaragtay tilmaamayo oo lagu heshiiyey dabcan haddaad dhinaca kale u fiirso marka waxa waxaad moodaa inay la khilaafsan yahay dowladdii waddanka loo doortay ka taliso shuruucda ay soo saartay iyo amarkay soo saartay leedahay meel hebel saas iyo saas lama yeeri karo ama lama aadi karo manaha waa shaqa waa legitimate xaqay u leedahay taas aad ku diidi karto ma jirto maxaa yeele maxay dowlad ka taagan laakiin dastuurka kumilgaarka ah ee qadiyada ah waxa uu qorayaa soo maha in qofka dhaqdhaqaaqiisa u madaxbanaan halaki waa goorma anigu horta marka ugu horeysa waxaan ku sheegaya dastuurka meel ku gaarka horta wax jira maaha waddankana ma anfacay maxaa yeele anagu ma nihin dad kala diin ah kala maaragta qowmiyad ah oo isu yimiday ma nihin dad mad waxaan ahaa dad isla dhashay oo ula diirkeeda marka ina la kala mahabaabiyo oo qolaba wax loo tilmaamo waa dhib badan haddii taas runta mataqaan laga sheegayo dastuurkii iyo sharcigii dhaqankii labadii soo baxay ha la isticmaalo dowladduna xaq bay u leedahay
ina gobernator uu magacaabo maro laakiin waxa lagu heshiiyay Soomaa 2012 waxa lagu heshiiyay hanaanka federaalka loo guuro maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka dastuurka waxyaabo badan oo ku kala xadiday ajdaad anguusha dastuurka min la doorto ma baa ma qabay umadda markii laga xalaaleeyo oo sanduuq madow sanduuq Allah ka ma leeyahay kala doorta oo wuxuu saxmaan markaas la dhigi karaa dastuurka ilaa الان dastuur lama dhigi karo maxaa yeelay guddi loo saaray ee dastuurkan ka soo shaqeeyay ee aqoon u leh ee la fakuray waa ama aqoonyahan ama culimaa diin ama embeerkeda oo isu tagay ma jiro laxnun unbaa waxaan keentay mushariif caalim farole waxaan ilaahda isha cabdigaas waxaan ilaahda isha iyo mid miiga la yihahda mahiiga mahiiga nin la yihahda iyo sharif sakiin lacdaha saakeenta lacdaha suna marka ay keenaysa ayaga laftooda meel ku gaar ahaa oo aan ahayn dowlad yacni rasmiya ama la aqoonsan waa garta Soomaa laakiin odayaal 136 ahaa ayaa meel mariyay oo qaraaday hanaankan federaalka in loo guuro wada dheeraad soo martay maamul goboleed yaa dhismay Soomaa booneen maamul goboleedyada dhismay iyo dowladdu inay sii wanaajiso oo wada hadal iyo wada xaajood iyo wada socosho ay ka shaqeyso dowladdu wax qalada oo hadda ilaa ay samayso anigu ogahay horta ma jiro maxaa yeelay meeshaan hadda aan fadhino adag mas-uulka ah haddii adiga aan matan ku soo dhaafno halkan aan imaado waxa waaye ma soconayso baasho mafahan dowladdu waddanka iyadaa ka taliso iyadaa loo doortay inay waddankan hogaamiso afarta sano ee mataqaana maaragtay oo maxaa yeelada loo diyaariyay haddaba ma fiicno dowladdu yacni waxay leedahay mataqaan maxaa idhaahdaa madhab iyo mataqaan sharci oo saad iyo mid gudaha iyo dibaddaba ayadaa wakiil nooga ah saas darteed waxa waaye hadday tiraa meeshaas lama samayn karo lama samayn karo waay laakiin maaha inaad dacfurur ku samayso tiraahdo anaa samayn karo anaa la joojiyo mataqaan dadku soo baxo maaragta mudaaharaad sameeyo oo hadda 90-kii loo noqdo aad bay dhibaato badan tahay waa gartay Kismaayo maxaa diidaya in siyaasiyiintan xilalkaas kala duwan soo qabtay waa ugu horreeyaan madaxweyneyaashii hore ay si nabada ku tagaan waxaa diidayaan kuu sheegaya madaxweyneyaashu Kismaayo hadday tagaan maxay soo kordhinaan horta su-aal waxaa la rabaa meeshaad tegayso inaad wax kusoo kordhiso haddaad waxba kusoo kordhi karin hadda iskama dhaafto okay xisbi aan wadana oo xaggaasaan taageero ka rabnaa dee waqtigay leeda waddankan stabilitygiisu markuu doogo nabad la helo caafimaadka iyo mataqaan wax walba oo dadku uu qof walba codkiisa dhiibo karoosan aashun ku adimayn marka xisbigaaga la soo baxa tartan gal ummadda ka samayso mataqaan maxaa la yahay simbatiya maarta ay kugu doorato shalaa soo martay maxaa samaysay maxaamaad samaya maanta weli lama gaaro waqtiga hadda maantaan u ordayaa haddana mar labaad oo kiis shalay aan wax ka doortay aan dhibayaa ma soconayso waxa waaye dowladdan fiiri yacni haba ahaato maxaa la yidhahda ii sheeg ha ku cusboonaato maamulka laakiin waxyaaba badan ay sugeysa aan ka soo qaadno shirka hadda New York ka dhacay madaxweynuhu wuxuu soo hooyay yacni mataqaanaa arrin geesinimada oo ku saabsan badda Soomaaliya iyo waxay kaloo loo baahan yahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku raacay madaxweynihiisa oo yihi maya kaas ka mawada hadlayno wafdiga kenyatiga oo yimid waxaa la yidhi allah ida aruriyo haddii yar oo soomaaliya leedahay ma dhiibeen maxkamadda heegana sugeeda yacni waa hadal aad u weyn oo u qiimo badan oo ummaddani yacni mataqan ay sugeyso muddo dheer waa gartay marka laga soo tago siyaasadaas arrimaha dibadda iyo sida ay dowladda federaalka ay loo tacaamushay siyaasaddii arrimaha gudaha maxaa deganaasha loogu waayay waxa loogu waayan kuu sheegaya waxaa jiro
dad mucaarada dadkaasna mucaaradka naftooda bay ku yihiin maahayna dowladda kuma aha waayo dadkii maaha inaad maanoo dhegta ugu sheegto waxaan jirin waxay ahayd in laga wada tashado baarlamaanka dowladda la sameeyo judiciary iyo maxaan idhaahdaa qaab maamuleed dadkan baa haloobay oo muddada dheer mataqaan dhibaatada ku soo jiro aan sharciga baa aqoon in sharciga la baro oo la hanuuniyo oo mataqaan maxaa idhaahdaa jidka toosan la tuso waa dariiqa maanta haddaad marto mootooyinka aad arkato isdardaraayo wax waaye xataan mid walba nidaamkeeda kuma socoto ama mataqaana maarata ii sheega meeshu bidixda ka mari lahay midigtoo ka maraya hadhow haddii jidka mataqaana maarata oo baabuurku isku dhacaan dhibaatay leeda marka koodis istradaaliya waddanka jira ayaa la hilmaamay kii binaalaha ayaa la hilmaamay waxyaaba badanaa dhacay marka ismaqal la-aanaa dhacda nin walbana wuxuu ihaa aniga amiir meeshan jooga anaa ka talinayo laakiin dowladdu soo maaha inay dhegeysato dowladdu laba arrimood horta meesha way ku jirtaa dowladdu inay dhegeysato oo waddankan cod kale ay ka dhegeysato horta ma aha iyadoo ama ha la ogolaato ama xiriir hoosaad ha jiro ama xeer mataqaanaa maarata oo u dhexeeya ha jiro laakiin horta marka hore war u ogolow dowladdu horta ina meesha ka dhalisa iyadu kabacdi markaas kabacdi waxaad rabta weydii hadda waxaa la isku hayay waa dastuurkii kumilgaarka ahaa lagu heshiiyey mucaaradku waxay sheegayaan in dastuurka dowladdu ay arrina marayso arrimaas ma qumu ah sharciyaqaanna waa tahay maya feri dastuur kumeel gaara oo maanta meel saaran ma jiro iska tuur kaas askaaraada ka saara waxaa la galay qodob la yihahdo 184 deliita contra personalitat del estate la yihahda afaan gobollada waxa ay samaynayaan gobollada in la kala qoqobo la kala qaybsho soomaalidu sidaan ahayd la kala shool yareeyo oo nin walba meeshiisa uu ka talsho oo aan noqono sidii jasiiradaha carabeed sharcoguna ma dhigaay qofka noocaa sameyna waaba in la dilaba waa gartay maxaa la gudboon dadka ee dalka dalka ee dadka waxaa la gudboon inay dib isugu soo laabtaan oy fahmaan oy shiraan oo yidhaan war maxaa noo habboon maxaan qaladnay maxaan saxi karnaa maxaan naga hor muuqdo see wax u jiraan dabadeedna markaas dowladda waddanka ka taliso ay garab ku siiyaan jidka ay ku socoto haddii uu mataqaanaa ummadda anfacayo hadduuse anfacayna ay tiraahdo maarata war ka joog saan doonimayne saanan doonina oy la taliyaan laakiin haddii lasii kala jeesto maxaa imaanaya ninka xamar ujeedo iyo ninka xardheer ujeedo xagloodaas dayaa soomaalida idama sii kala jeedan mawaa gartay maamul goboleedyada dhisnaa qaarkood dowladdu waxay sheegeen inay heshiis lahayn oo dowladdu ay fugeysay halka mucaaradka dowladduna ay leeyihiin waxay tahay wixii lagu heshiiyey iyo wax dastuurka qoraayo aan ka wada hadalno oo aan meel dhigno dhinacyada markaad eegto sidee xal lagu heli karaa oo labadan dhinacba iskula jaan qaadi karaa waan kuu sheegaya bal soomaali waxay tahay intaad qaaday xunba oskay intaad qaaday xunba oskay xunbana mardi daad ku qaado badi ku qaado ama oska ama oskan waxba qiima ma laha naftaada halisa ku jirta marka waxaa la iskula jaan qaadi karaa in la ismaqlo la isu yimaado la wadareeyo dowladda la dhegeysto ayaga la dhegeysto dadku yacni galsoor u noqdaan kabacdina hal dhinac oo soomaaliya la yidhaha iyo horumarkeeda laga wada shaqeeyo taasaa muhiim ah arrinta taagan waxa ay tahay siyaasiyiin iyo siyaasiyiin ku kala aragti duwan hanaanka la wajahayo iyo sida ay wax ugu dhaceen Jubbaland markaad ka doorashooyinkii iyo doorashadii ka qabsatay Jubbaland iyo sida xaalka uu yahay iyo sida galangalka siyaasadeed ee soconaya xalka Jubbaland muxuu kula muuqdaa xalka Jubbaland baan kuu sheegayaa xalka Jubbaland horta uma baahno in 100 qofood ay isu soo taagto doorasho oo midob la yihahda anaa madaxweyne ah taasi waxay keenaysaa dhib iyo dagaal hor leh iyo ummaddanoo la barakacyo taas marka ma doonayno waxaan doonaynaa Jubbaland waqtigeeda in la siiyo oo la yidhaahdo war dowladdu
maxay ka qabtaa sheeg arrintan, maxay ka doonaysaa, sidee baa loola xiriiri karaa, sideen iyadoo midaysan gobolladii iyo dowladdii yacni loo wajihi karaa waddankii horumarkiisa iyo nabadiisa in laga wada shaqeeyo. Siyaasiyiinta qaarkood waxay soo hadal qabsanayeen in dowladda federaalka mas-uuliyiin ka socoto doorashadii ka dhacday Puntland, sidoo kale waxaa loo diiday inay ka qayb galaan doorashadii ka dhacday Jubbaland. Madaxda dowladda federaalku way ka qayb galeen doorashadii Jubbaland, Puntland way ka qayb galeen. Maxay ku diidan yihiin in Caleema Sarka Axmed Madobe ay ka qayb qaataan? Horta waxaan filayaa anigu inaan Caleema Sarka la diidanayn, balse problemka jira wuxuu yahay dadkan yacni maxaan idhaahdaa mucaaradka ahoo ordayo oo kismaayo ku qulqulayo. Marka hore benefitka ay ka helayaan horta in la ogaada maxaa faa'iidaha ummaddan ugu hayaan, maxay ummaddanu ka faa'iidi kartaa? Okay, haddiise ka faa'iidi karaan ayagoo inay usacabsaariyaan ma aha neefsan, markaasa cunugiisan lahayn baa lagu horjeeda soo say u daba carartay u ogolaato ma garad. Marka soomaalidu waxay ka timid marka maamaal la tolay culusha. Haddaba marka ugu horeyso horta qofkan axdigan gelay oo doonaya in la doorto oo rabo mataqaa inuu maamulka sii hayo iyo dowladdu maxaa heshiis daraa oo ka dhexeeya, maxayse u heshiilayihiin, maxaa Kenya iyo dad lamida iyo kuwa been sacab beena tumayo oo meelay ka socdaan meel u jeedaan anba aqoonbaaba siyaasaddu ay garab marsan tahay, sababtu ay mataqaan maarata ay kuwan u maqlahayaan dowladdii wax kala dhexeeyaana ay u diidan yihiin maxay tahay? Dowladdii iyada ayaa awaamir kala duwan soo saartay soomaaha oo diiday in Jubbaland la tago diyaaradahana toos ay u tagaan Jubbaland. Waxaan ogolahay ra-iisul wasaare inuu tagay horko, waxaan ogolahay madaxweynuhu inuu tagay tago asal ahaan horko, laakiin hadda tan timid way ka bedelan tahay sheekadu. Sidaa waxay uga bedelan tahay sheekadan waxaa dabada ka riixayo niman la yidhaahdo Kenyatta ah oo doonayo badda iyo inay isku darsadaan mataqaana gobolka maaragta oo nagu mashquuliyaan annaka inaan gobolka mataqaan ka daba orodno baddana aan bannayno anaa ugu badan kaas waaye. Ayaga laftooda ayaa saaxiib la ah. Okay, waayahay dowladdu maxaa la gudban? Dowladdu waxaa la gudban inay dadkana maqasho, go-aankay soo saartana waa sharciya ay mataqaanaa maarata iyadoon codna xuquuqu dhiman ay fuliso. Intaasaa laga rabaa. Jubbaland iyo maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe dhankooda maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay dhagaha furaan oo ay maqlaan oo caqligu taliyo oo dowladdan ay la heshiiyaan si danaha ummaddaas oo meesha joogto oo cakiran yacni ay horumar u helaan. Madaxweyneyaashii hore Shariif iyo Xasan Sheekh waa ay hadleen warbaahintay ka hadleen bila Soomaaliya madaxdeeda eedeen bay u jeediyeen. Haddaad daawatay muuqaaladoodii maxaa kaaga baxay? Waan kuu sheegayaa, waa arrin soo horumartay. Maxaa yeelay kursigan maanta adigaa ku fadhiyo, aniga haddaan ku fadhiisto ma aha marka haddii banayso inaad dhinaca ka laabato darishada ka soo gasho oo tira anigu kursigaanan doonaya, aqli ma aha taas. Ummaddu waxay rabto ayaa la rabaa, ha ka kasbato shala ayagaa doorta. Sheekh Shariif ka soo qaad 49 uu helay codah, ma fahan? Xasanna 90 something uu helay. Okay, farmaajo markii oo la doortay ummaddu dhan gees ilaa gees ayaa laga soo mudaaharaaday oo laleeyahay farmaajo iijeeye, ma fahan? Farmaajo iigeeye ayaa dhacday. Okay, ma xumo yacni wuxuu ku kasbaday 6 bilood oo mataqaan maarata uu ahay ra-iisul wasaare. Haddaba Shariifow 4 sanaad joogtay maxaad kasbatay? Xasanow 4 joogtay maxaad kasbatay? Meesha in caqli loo hadlaa fiican. Gobolka Banaadir hadda laga daba ordo ay leeyahay mataqaan gobolka Banaadir aan samaynayna waa ay iska cantooda ku jira maxay sababta? Sababtay u sameeyeen u diidanayeen maxay ay gobolada u sameeyeen? Marka waxaa waaye Shariifka iyo Xasan waxaa fiican inay kan badaan ay waqti sugaan oo isa soo degdegin. Xasan waa xubin sharfeed
متقام الشرفات حان إلى هذا إيشي بارلمان كترسن ولقينا نوعين مركب ما هي إنه هذانا أفضل صنوع كلام دعوين ما هو هان قلت هاي أبا خلاص هاي هو صامر هاي صامر تلو ولا وقتي ودم بين شعبك صامالي بحد كورونا شعبك صامال حان له كدك تون هذا ينقري لسوق كين ديب ورا سلاي لنا ور قبيل كفوق هذا ور قرن أضغى علما إسو تجا هجاجية دل كيمة يدد كيمة سيأد أون ولا تنوى دل كل الذين مجد أدو ما سين هيدا ويال كاسيو حواها دكتر محمود حسن أو أها لطلي هوري مدحويني جال محمد سياد بره بهذا قرصور كان مدو كتر سنة أحنا قريقان شرعيقا وحبغن كسوجري وحاول فلان قيني جودهان حالات السياسات أفريل واتكي ساعة الأصول في هذا الحيث وراها بدن كأدي حبورتي بلشد الصوماليات قارهان على مسار كالفليين كيسماية وكاقبصمو يسياسين تركوك الأرات الدول الرنكاس جودهان انت ايام برامج مكسوة في مرينة انت برامج جوعنا وخلاف كل بدون السلام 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 I'm sorry.